walaalayaal alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh ballaadhan oon la soo koobi karin ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa wuxuu nagu galladaystay awqaad aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno oo ka fadli badan waqtiyada kale mawaasimu taacaat waa xilliyada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaahay acmaasha u labanlaabo xasanaadkeeda iyo darajaadkeeda waa awqaad khaasa sida ramadaanka gaar ahaan tobanka dambe iyo tobanka dilxija ee hadda inagu soo fool leh waxaa laga yaabaa tobanka dilxija inay berri ama beri dambe inay bilaabmaan waa toban maalmood oo fadligoodu aad iyo aad u weeya ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xusay oo weliba uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashrin buu ilaahay yidhi waxaan ku dhaaranayaa fajriga xilliga salaada subax fajirku dilaacayo iyo tobanka dilxijaan ku dhaaranayaa buu ilaahay yidhi ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa cadiim ilaahay uu weyn yahay makhluuqaadkiisana wuxuu ku dhaartay wuxuu tusanaysaa inuu wax weyn uu yahay marka tobanka fadligeeda ayaa aayaddaasi ay tilmaamaysaa tobankaa dambe haddaba walaalayaal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay tobankan dilxija wuxuu inoo tilmaamay in ay yihiin adduunyada maalmaheeda idil maalmaha ugu fadli badan afdalu ayaami dunya cala alitlaaq nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam afdalu ayaami dunya alcashr maalmaha adduunyadoo idil waxaa u fadli badan oo u qiimo badan oo ilaahay agtiisa ugu maqaam weyn maalmahan dilxija ayaa ugu fadli badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabti way weydiiyeen waxay dhahay yaa rasuul allah xataa jihaadka ayaa ka fadli badan nabigu wuxuu yihi calayhi salaam xataa jihaadka ayaa ka fadli badan maalmahan oo la cibaadaysto qofka inuu jihaado ayay ka fadli badan yihiin ilaa qof buu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam qof intuu jihaad u baxay dabeetana ku shahiiday qofkaa mooyaane jihaadka kale maalmahana ka fadli badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam haddaba maalmahan acmaasha saalixa iyo khayraadka addoonku ilaahay ugu dhowaanayo waa la labanlaabayaa thawaabkeeda waa la labanlaabayaa ilaa thawaabka jihaadka ay ka gaadhaan ilaa ay kaba ziyaadaanba thawaabka jihaadka suu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay axaadiis kala duwan waxaa ka mid ah xadiidkii aan soo xusanay iyo xadiidkan ibni cabaas uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu nabigu yihi ma min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila allah min hadihi alayaam ma jirto maalmo camalka saalixa ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan wuxuu ka wadaa maalmaha ayaam alcashr asxaabtii waxay dhaheen wala aljihaadu fii sabiili illah rasuulkii allow xataa jihaadka ayaa ka fadli badan miya markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaam wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalih ثم لم يرجع من ذلك بشيء حتى جهادك ايا كفضل بدن بوري الا نين مويانه لبحي نفتي سي يا خولي سي جهادك ولا بحي دبيتانا ان وخبا لا سو لابا نفتي سينا و كو وايه و كو شهيده خولي سينا هلكاس ايو كو وايه قف كا مويانه وح انتا كسو هري او عمله او الهي و كجعل ياهي مالمهن عملك لا قبل ما جرو saa darteed bay culimmadu dhaheen dhammaan acmaasha saalixaadkao dhan bikayri istithnaa ayaga waxba laga soo reebaynin waa la labanlaabayaa fadligooda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu labanlaabayaa xikmada ku jirtana waxay dhaheen culimmadu maalmahan waxaa ku kulmay ummahaat alcibaadaat cibaadooyinkii waaweynaa ee arkaanulislaamka baa ku kulmay salaadii baa ku jirta oo soonkii baa ku jira oo sakadii iyo sadaqadii baa ku jirta oo xajkii baa ku jira oon meel kale maalmaha kale lagama helo xajka maalmahan keliya la xajiya waa maalmaha xujaajta ay xajiyaan weyn saa darteed ummahaatul cibaadaat ayaa ku kulantay maalmahan iyo gowracii iyo udxiyadii iyo talbiyadii acmaal haddaba waxaa laga helay aan keyrkeed laga helin culimmada qaar markii la weydiiyey midkoodee fadli badan tobanka dambe ee ramadaan iyo tobankan hore ee dilxija midkoodee fadli badan way kala qaadeen oo waxay dhaheen culimmadaasi xagga maalmaha waxaa fadli badan tobanka dilxija xagga habeenadana waxaa fadli badan
tobanka dambe ee Ramadaan. Sidaa darteed ayaa salafku raximahumullahu ta'ala ay dadaal badan ay ku sameen jireen cibaadada maalmaha. Saciid ibn Jubayr oo kamid ahaa salafki kamid ahaa taabiciintii oo ka wariyay xadiidkan soo sheegay Ibn Abbas ka wariyay maalmahan tobanka Dhulxija marka ay soo galaan wuxuu u banbixi jiray oo u guuy jiray cibaado qura wax kale oo dhan iska joojin jiray habeen iyo maalin cibaado ku mashquuli jiray ilaa darajo uu gaaro uusan waxba ku dari karin yacni juhdigiisa meesha u dambeysa u gaarsiin jiray. Hadaba walaalayaal waxaa isweydiin leh acmaasha mudan in aan maalmahan gudano oon ku dadaalo maxayd acmaashu kale fadli badan tahay way kale awleysan tahay. Camalka ugu mudan maalmahan waxaa weeye in qofku ku dadaalo adkaarta gaar ahaan tasbiix iyo taxmiid iyo takbiirta iyo tahliisha subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar adkaarta inuu in badan akhriyo oo aada u badan waa camalka ugu weyn uguna fadli badan ilaahay lagu dhawaanayo maalmaha. Saa darteed ilaahay qur-aanka inoogu xuso ilaahay wuxuu yidhi ويذكر اسم الله في أيام معلومات إلهي بحسيا ما المو لأجيه أو حديدا واتبنك ذي الحجة مالك الذكر بإلهي يضع كل شيء. نبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح نقول الإمام وحولي ما المو إلهي أكتس كوين أو أكتش عليه مشكلة ما المهن عشر ذي الحجة بذي نبي عليه الصلاة والسلام تسبيحه هي تحميده هي تهليشه هي تكبيرته أفرتاس باقيات الصالحات كد ذلو النبي عليه الصلاة والسلام تكبيرتا والله من نوع تكبيرتا مع المهن القاضي أما الآخرين والله من نوع تكبير مطلقة هو وقت كحر النيل هي تكبير مقيد هو وقت كحر تكبيرتا مطلقة وحوي توانكن دمبها توانكن ذي الحجة هذي صوق الآن إنو قفكم وتكبيرتاس أخريو حيلي كست إيا قوم كست أو صوح سوستو guriga uu ku akhriyo takbiirtaas weli uu ku dhawaaqo codku kor u qaado masaajidi suuqaqi meel kasta iyo goob kasta waqti ramale xaalad gooni aan kuma xadidno waxana takbiirtaas dabaqi jiray oo aan ka qaadanayna labada saxaabi ee jariilka ah Abu Hurayra iyo Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma tobankan haday soo galaan tobankan Dhulxija way bixi jireen suuq ayay u bixi jireen ayaga oo qaadaya takbiirta Allahu Akbar Allahu Akbar dabeytada dadku markay maqlaan ayay ayaguna dadku qaadi jireen dadka suuqa jooga ayaguna takbiirta ayay la qaadiyeen. Takbiirta labaadina waa takbiir muqayyad ah waxay ku xiran tahay salaadaha faradka aha dabadooda oo bimaana waxa weeye salaadaha faradka markaan tukana ayaan takbiirtaas qaadayna waxayna ka bilaabmaysaa maalinta Carafo ee sagaalad waxa weeye salaad subax markaa tukano ila aakhir ayami tashriq salaad asan markaa tukano maalinta 3 iyo 10aad ayaan ku soo khatibeyna taasina waa takbiirti muqayyadka ah marka walaalayaal aan ka faa'iideysanay insha Allah ta'ala takbiirtaas iyo adkaartaas amalka labaad ee muhiimka inaan ku dadaalo waxa weeye song maalmahan 10ka ah maalinta u dambeysa mooyaan oo ah maalinta ciid ah waa yowmul caashir maalinta iyadoo xaaraan way in la soomo laakiin sagaalka maalmood ee kale waa sunno in la soomo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray marka waxaa fadli badan qofki awoodi kara inuu soomo sagaalka cisho inuu iska soomo haddii qofku uusan kari karin ama laga yaabo inuu safar ku jiro ama xaaladiisa ay u saamaxayn inuu soomo sagaalkaas bal ugu yaraan maalinta carafo ee maalinta sagaalaad ah ha soomo waa maalinta nabigeena ku tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam in ilaahay uu ku tirtirayo soonkeeda oo uu ku dhaafayo dunuubtii qofka laba sano ka dhacaysay sanadkii la soo dhaafay iyo sanadka soo socda laba sano dunuubtooda ayaa laga tirtirayaa waxa weeye saxiifadaada oo laga meeraya saa darteed ha fadhiid salin hal maalin soonkeed oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala dambiga intaa lay kaaga dhaafayo wax sahlan ma ah marka insha Allahu ta'ala maalinta carafana bal aan ku ka qaniimaysano haddii aan maalmaha kale aan wax ka soomi karaa ama wada soomi karana kaba si fiican. Arrinka saddexaad waxa weeye in ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan ugu dhowaano gowraca udxiyada
waxaa sunna ah, waliba sunna muakkad ah, in qofku uu gowraco maalinta ciidda ah, udhiyo neef ari ah ama idahaada ama riyahaade inuu soo iibsado oo ugu yaraan hadduu riyo yahayna laba jir ah, haddii uu ida yahayna gujir ah inuu soo iibsado oo ceeb aan lahayn ceebka saliim ah, inuu soo iibsado oo uu qalo maalinta tobnaad, waa shay sunna ah oo muakkad ah. Udhiyadaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin, oo waxa weeye nabi calayhi salaatu wasalaam 10 jeer ayuu udhiyadaa sameeyey intuu madiina joogay. Saa darteed inagana nabi calayhi salaam inaan ku dayanna weeyaan, bal ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay xadiis saxiixa, qofkii awoodi kara udhiya inuu udhiya u gowraco haddana aan gowracin yuusan masalaheena usoo dhawaani buu nabi calayhi salaam maalinta ciidda yuusan nala tukanin qofkaas. Xadiidkaas waa xadiid saxiix ah, culimo badan ay tasxiixiyeen. Marka xadiidkan waxaa ku jira nooc waciid ayaa ku jira qofkii la yar fogeynayo. Marka waxa weeye qofkii Ilaahay xoolo siiyo oo awoodi kara udhiyada ha sameeyo, qofkii aan awoodi karinna ee dhaqaalo ku seebsan haysanina, laa yukallifullahu nafsan illaa wusaha. Waxaa sunna ah udhiyada qofka haddii uu doono inuu sameeyo oo gowraco 10 dambe markay saa u bilaabmaan inuu iska ilaaliyo inuu tintiisana wax ka jaro, cididiisana uu taabto. Cidiyahana ma jarayo, tintiisana ma xiirayo ama ma gaabinayo, si nabi calayhi salaatu wasalaam uu inoo faray ina faray. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudahi fala ya'khudh min sha'rihi wala basharatihi wala min dhufrihi shay'an, rawahu muslim. 10 haddii ay soo galaan 10 dhulxija, qofna uu doono inuu waxa weeye udhiyo uu sameeyo, tintiisa madaxa ku taala iyo tajirka ku taala iyo cidiyihiisa toona yuusan waxba ka qaadi buu nabi calayhi wasalaam, ilaa uu ka gowracayay udhiyadaas. Laakiin waa qofka gowracaya udhiyada sameynaya, laakiin oo wakiil aan qof kale ka ahayn, naftiisa ka gowracaya, laakiin ehelkiisa iyo awlaadiisa uu udhiyada la wadaagaya, waxa weeye ayagu tintii way iska jari karaan, cididina way iska jari karaan. Walaalayaal, udhiyadaas ka fadli badan in aad lacagteeda sadaqaysato. Haddaad dhahdo mid kale fadli badan inaan qof maskiina aan lacagta udhiyada siiyo, iyadoo udhiyada soo iibsadoon qalo, waxaa fadli badan inaad udhiyadaad samayso, ka fadli badan. Saasay culimmadu dhahay. Arrinka u dambeeya afraad waxa weeye, ee waxa weeye ku dadaalina insha Allahu tacaala in aan iskaga fogaano macaasida iyo dunuubta. Maalmahani waa maalmo fadli badan, sida xasanaadkeeda loo laban laabayo ayaa siyaadkeeda loo laban laabayaa. Saa darteed dunuubta iyo macaasida iska ilaali, sida aad ramadaankaba iska ilaalinaysay dunuubta iyo macaasida, sidaasoo kale iska ilaali. Weliba 10 waxay ka tirsan yihiin bisha Dhulxija. Bisha Dhulxijana waxay ka mid tahay 4 bilood ee xurmada leh, al-ashhuru al-hurum, bilaa xurmada leh ee ilaahay agtiisa qiimaha iyo qadarka weyn kale. Ilaahay wuli falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulmina macaasi ha samaynina ayay ka mid yihiin. Dembiga bilaha la sameynayo ka weyn yahay dembiga bilaha kale la sameynayo. Sidaa darteed insha Allahu tacaala dunuubtii macaasidana waan ka fogaanaynaa, indhaheennaan dhowrayna, dhagaheenna iyo jawaarixdeennaba xumaanta iyo macaasida wax ilaahay cadho gelinaya ayaan ka dhowrayna hadduu Alla idbo. Waxaana ku dadaalaynaa had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobadkeenno, oo waxa weeye waqtigeenna aan ka qaniimaysano dhammaan wax kasta oo camal saalixo Ilaahay lagu dhowaan karo oo maalmaha aad samayn karto intaan soo sheegna aan ahayn, ama biru waalidiin ha ahaado, ama silatu raxim ha ahaado, ama sadaqa ha ahaato, ama waxa weeye dadka inaad khayr u sheegto, ama aad xusuusiso xataa maalmahan fadliga badan, eelkaaga iyo waxa weeye dadkaaga iyo asxaabta inaad xusuusiso, ama aad la sheer garayso social media, aad kula sheer garayso aad xusuusiso. Waxaa leeyahay sababta ay dad badan ay ka qanimaystaan 10 oo soomaan, waxa weeye aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Baarakallahu fiikum. Naftuna waxa weeye had iyo jeer khayrka in lagula jihaado u baahan tahay. 10 Ramadaan ama Ramadaan oo idilba dadku cibaadada ku dadaalo, maxayna shaydaankii baa la silsiladeed la xiray, laakiin 10 Dhulxija shaydaankii ma xidno. Saa darteed waxaan u baahanahay mujaahado adag, baan u baahan nafteena kula jihaado daacada, macaasidana aan ka ilaalino.